kashaykeenaya waa dhacdo xanuun badan ninka aad arkaysaan axmed saciid walaas baa la yiraahdaa waa nin cismaan maxamuuda waa nin bahdhul bahanta waa nin saalax faahiyeen mise waa maxaad faahiyeen saciid cabdullaahi dini buu ilmo adeer leeyahay ijaabo muuqaalkayga u sheergareeya gaarsiiya waa madaxweynaha xaaskiisa gaarsiiya saciid cabdullaahi dini ninka waxaa sameeyey waa ina adeerkii wuxuu kufsaday wiil yar oo 7 jira biliis wiilkaas reerkoodii caawa waxay taagan yihiin caawa waxay taagan yihiin in ay gurigoodii ku fakan laayihiin markii booliska puntland intay yimaadeen wiilkii ay xireen ninkan askariga ah oo wiilkii yarka ahaa yidhi waa kan adeerkii kan weeye kan oo boolisku inta qabteen ay xabsiga geeyeen waxa booliska laftigiisa yidhi waa idiin warramayaa laakiin ay geeyeen ayaa waxay taagan yihiin saacaddan in laga qixiyo gurigii in laga qixiyo wiilashii waaweynaa oo u shucayb dhalay iyadoo ay bannaanka u taagan yihiin bannaanka dabadda ay u taagan yihiin calooley nin la yidhaahdo oo ninkan adeerkii aabihii la dhashay iyo niman kale ay u taagan yihiin shucayb wuxuu wacay taliyaha c a d da buu wacay wuxuu yidhi taliya xaaladaasaa taagan wiilkaygii baa la kufsaday 7 jirka reerkii wiilkoodu ninkii kufsaday wiilka oo 7 jirka ah askariga ahaad arkaysaan wiilkii yaraa macnaha reerkoodii ninkan reerkoodii waa ninkan askariga ah reerkoodii waxay weerar ku hayaan gurigeygii taliyihii c a d du wuxuu wacay hadalkaa u fiirso hadalkaas hadalkaa u fiirso taliyihii c a d du wuxuu wacay taliyihii booliska wuxuu yidhi khadka waxa ku jira shucayb maxamed xasan wuxuuna leeyahay bannaanka waxaa u taagan carruurtaydii iyo reerkaygii waxaa u taagan wiilkaygii yaree 7 jirka ahaa ninkii kufsaday reerkoodii waxayna rabaan inay baxar iyo dagaalna geliyaan ninkii taliyaha booliska ahaa ina saciid bakalay inuu yahay baan u malaynayaa wuxuu ku jawaabay ma ninkii lahaa idaacadahan ka hadlayaaba waan ka sheekaynayaa waa dhacdo xanuun badan ninka aad arkaysaan a'uudhu billaahi min ash-shaytaani rajiim maanta waxaan halkaa u fadhiyaa waa hiil daarood waa hiil daarood baan halkan u fadhiyaa maanta ma jeerteen baan u hiilinayaa tignika iyo hub ma soo dirayo gal mudugna uga soo dirayo gal jubbaland uga soo diri maye xaq baan ugu hiilinayaa ma jeerteen xaq baan ma jeerteen ugu hiilinayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qul ilxaqu walow kaana mura unsur akhaaka daaliman ow madluuman rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii oo weydiisay nebi allow waxay yidhaahdeen hadduu gardaran yahay san ugu hilinaa haddii laga gardaran yahay garanaya xaqa tusi oo gardaradiisa u sheeg fariintaydan waxay ku socotaa si toosa boqol burhaan waxay ku socotaa culamaa'da iyo ducaada magaalada qirdha joogta waxay ku socotaa isimada dhaqanka waxay ku socotaa waxgaradka waxay ku socotaa inta iimaan ku haray qirdha waxaa nooga yimid iyo warbixintaynu maqlayno waxna farxad gelinaya maaha magaalo magaalooyinka soomaaliya ka mid ah bashiir zayd waxay ahayd baan umalaynayaa bulluxaar bashiir ka yimid carabtaa ka yimid kasoo dego dhaqankaa hadda qarda ka socdaa ka socda oo maluudka wuxuu yidhi war waxaa iska dhaafa sheekho adigaana kuwa sinbay ku yidhahdeen sheekhi waxay rsadeen buul buu fulo ka fuulnay allow fiiha ka fuulnay allow fiiha haddaba dhegaysta marka wiilkaa yarka ee 7 jirka ma jeertanay kugu hiilin mayno cismaan maxamuud in kugu hiilin mayno inaan shahaada suur idin noqono sharafkiina inkana aakhare waxaan ku ilaalinaynaa axmed saciid walas oo cismaan maxamuud ah oo bahdhul bahanta ah oo wiilka kufsaday inaad cadaalad keentaan weerarka iyo ciidanka carooley walas oo dulliga reerka madhibaana ka dulqaataan markaasaad roob iyo raxmad iyo naxariis iyo ammaan helaysaan inta ka horayso haddiidna ka joogin
هدينا كجوجين قتل تاسوس عطو هدينا كجوجين إلى هو برقاتك هو إني نذير العليا والدين تجي يا مات والدين تجي يا والدين تجي يا والدين تجي يا هيل بان إدينا هيل دار الله هيل كجات وحقه هيلي قوم الوضوح لغرس دمع وروي لي رتد وجره دكس قرآن السعودي إن صدن جر عيدا كسر الصوم كم إذا أوقف صوم وهدنا لي يا رير كما هذا كدان كما دبان باتاي كما يا تاي والويل كما والله وصي أدنا والقدر يا وحق التماه وحق التماه أرين تابو القرآن علماء باش جوكتوي دعاضوي إمام مدى مساجدكو أوكا هذيك العرى إلهي وإن كنا عيسى الله يحي وهيل دارود او ان كريم جبلان ايو قال مدق ان كريم او قبيها قد ادفع قرن ما انت هذيك عند البدريه ولله تقضي سعادة وحق اوهي لي او يلقى عند عدالة هاهرو حالا ويرك الوقا هذي وانا الوقا اوناي وحال ودان واوناي حتى ذيك التانا ظلم ان كوهي لي انا الله بوي باي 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 شفتن مايا مقويا حمام كاويل دارو مايا ماليش بان عليا هدي إل خلو دي واحد لغايرو أي كوي ما دان لبو أي بس هدري قبل جمر خلو لغا دواري سام وحنا نو هدان دفاع غرين قرب تاغن نحي خير كالا دلمي ويل كالا دو جر كالا كفصري آب شعيب بايش المدبان ين قرب تاغن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.